الله أنا حريستين بروح من حاج عبد الله السلاط ومار وفي نمدي تلادة كوبري ودلك تركيا أيام ما أنت لو أصلي قبرها بار علين يا دولات كما قالت كسمايو مرحون كا وميت كيس الديارات لو كان يعني مجالات كسمايو أيام وحا آس كيس كغيب قلي مسؤولين كلا الدول oo ka tirsan dawladda goboleed ka Jubaland iyo dawladda federaalka odayaasha dhaqanka iyo ehelada marxuunka oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Umar oo uu marxuunka dhalay meedka marxuunka Cabdullaahi Salaad Umar ayaa ka hor inta aan la aasin waxa salaadda janaasada lagu la tukaday isla qabuuraha Baal Caleen oo halka lagu duugay ah aaska kadib ayaa waxa hadallo u badnaa duco jeediyay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay duugta oo isugu jira odayaal dhaqan culimo iyo mudana ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed waxayna marxuunka eebo uga baryeen inuu janada ka waraabiyo samri iimaana ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marka koobaad waxaan leenahay ilaahay weynaa waaxid ah waxaan ka baryeynaa naxariistii janada inuu siiyo waa khamiis waa ramadaan anu aad xogaa diinta allaah barta ma dhaafin laakiin culimada say sheegayeen waxa weeye waa aad buu nasiib badan yahay marka koobaad waa ramadaan marka labaad waa khamiis caawa jamcu godku u hayeen marka saddexaad waxa goonyaha ka taagan waad aragtaan waa ummadii Jubaland deganeed ee Soomaaliyeed iyo jifadii oo jifadiisa ay ka mid tahay sidaa daraaddeed weedadu kitaabka iyo xadiiska ay noo sheegayeen way ku sugan tahay sidaa daraaddeed baan xanuunka nahayay iyo naqashadii hilibka annaga taasaan maanta kaga caafimaadayna waxaan leenahay ummadda Soomaaliya samar allah ka siiyo wuxuu ahaa nin qaali ah oo aan afgudbeed aqoonin waxyaalaha soomaalida ay ku kala qayqaybsantahay bannaanka ka ah nin aad u xafidan buu ahaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabriga lagu waasiciyo inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun marka u horeysa waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta badan dowladda Jubaland iyo shacabkeeda siyaasiyiinteeda macalin madaxweynihii sida loo soo dhaweeyey aad baan uga mahad celinayaa waxa weeyaan waa meyd hadda meydkan wuxuu u baahan yahay in la dedejiyo in ilaahay loo baryo waan idiin mahad celinaynaa anoo ku hadlay afka wasiir Omar iyo caailada iyo waftigiba waa idiin mahad celinaynaa hadal badan oo meesha laga sheego male waa mahadsantihiin walaalayaal waa wada ilaahay waa sunne albaqaa lilaahi waxdahu koonkan aan joogno habeen iyo maalin wareegaya ilaahay unbaa hadhaya wax hadhaya ma jiro qof kasta maalin buu leeyahay naxariisina allah ka waraabiyan walaalkamika waqtigii baa ka dhammaaday innagana waa isdaba soconnaa dadka oo waa la wada dhiman nin waliba maanta adduunka wuxuu ka shaqeeyo yuu berri heli markii aakharaa tagaa warqaduubaaba lagu dhiibuun labadaa warqadood midina waa janna midna waa naarun ilaahay kuu jannada siiya allah inagare rabbi subxaanahu wa tacaala marka inaan taa xusuusnaano weeye taa iyada inaan xusuusnaano taaniya walaalayaal meydkan aan joogno maanta aan kor joogno xaaji cabdullaahi naxariis janna allah ka waraabiyo sida uu suldaanku hadda sheega weeye ma garanayo dad u leeyahay ilaa hadda jamaaba bu'aala jilin meel walbasale dadkii yaqaanay qof wali wuxuu ku leeyahay waa ahlu janno inuu ahlu janno yahay maxaa lagu garan marka haddaba waxaa lagu garanayaa dadkan hadda waa siwada dhexa joognaa kulligeen hebel baa dhintay baa odhan sida xaaji cabdullaahi salaad baa dhintay qofku wuxuu kugu jawaabay allah alla ilaaha ahlu janno ahaa qof muslim u ahaa ilaahay caabud ahlu janno ahaa ku kalaa la weydiin allah saa saddexda qof hadday israacaan qofkaasi waa ahlu janno ayaan la aadan axmed jubaland tv kismaayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalahay qaaliga dhammaantiin rabadaan mubaaraga idin leeyahay dhammaantiin meel kasta aad joogtiin inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun walaalaha qaaliga dhammaan soomaali idilkeed aad iyo aada idiin salaamayaa inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun walaalahay waxaa lay waataan idiin soo duwayaa bageeridiisa oo idin dhahay aba iga geeriyooday alxamdulilah aba wadankiiya ilaahay nabad ku keenay meedkiisii waa la keenay muqdisho kasoo degay kadib wadana kismaayo lagu xawaalay alxamdulilah hadda saacada ka hor la xawaalay waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun aaba gurigiisa dhabta ahaa uu hooyday iyadoo lagu jira bil rabadaan haddana habeen jimco uu qabriga u hooyday
إلهي وين واحد كها قف كستو إسلام ودرام كرا ما شاء الله تبارك الله وحوها قف آديات أهل البيت أهل الرحمة نحريس بدن صلاة صوم بدن صدق بدن وها مركا الحمد لله ما تجينا سيدي سمغالة كسمايو هي كدعضي هير فدرالي هير مامو القبلات يا الشعب الصوماليت إذلا كسوقيب قلي آبو جنا سديسة الحمد لله رب العالمين دادا ديارتي وصو راعي إلا كينيا كسوبحي قاركو دا قارية سوقاتين والله ميت كوال صوبدا مركي مقلين الحمد لله إهل إذل وحان لين هاي صومالي إذل كيد إنتي نود عيسي إنتي نسوق ربستاكتاي و آدي آدا أمها السنتيهين دمان رير كان نغا هو يدي اي اولاد دي دا وان تعسيين ايا ري عبد الله الصلاة يهو يمعان دمان اي اولاد آن دلني و انتو يلشينا دلين انتو قبدهينا دلين بو آد يادا وان تعسيين اقارها وحا او سي تعسيين ري ابتيا ري عابو آبهي حسين صلاة او اح آبهي ولالكي دادا كير لاوضو دكالي الدنيا دي سكفير سانا ايان مات ولالكي ساقانا وايي نغان آبهين صاحب كان أويني أسألنا ولا الكي معان وياي وقرب كيساها هو يمعان وما تعيدنا سيدي صاحب كيد ولا الكيد قرب كيدا كويسي أيضنا هذا وتعسيينا يا مركا ولا لها قالقا ومد الصومالي دمان انت نوسو دعيسي وحان ليهي آد إي آد أمها السنتين إلهي سبحانه وتعالى دعادينا الله وأقبل عابا نغنى الله أنه أقبله رنتي سيقور بدن او ادي ادو قرح بدن ادي اد وشرف بدن بالله حوالي ماشي ونيد كوهاي ان لغو حوالانا ولغو حوالي ودلكي سهوي ان لغو حوالو جعلا بو الحمد لله رب العالمين مركا وين وصور تقشي الحمد لله يا الله ينهي الهي قوينا واحد كاها قبر الهيها واسعيو إلهي قوينا حدكاها محاو غبرينا إنو كلاكول ممالايك تا إلهي سو دبين قرح بدن قبر دينو إلهي واسعيو إنو إلهي قوينا حدكاها جنة الفردوس علاو إلهي قوينا حدكاها كمرتقادة آبو كتاب كيسا ميدك تكسيو أولا ديسي يا أصحاب تيسو يا إهلا ديسي إدلنا سامري إيمان كسيو آبو محوها آبا قاليا أبو هو ها أبا عن لهل مامي كرين أبو هو ها إهل خير أبو ناكسن دد جعل طول جعل إسلام جعل صدق بضن صوم بضن هو ها إله أنا جعلان الحمد لله رب العالمين أسألانكم أو ما هد نقينا وحكس توحي ويا رب سبحانه وتعالى أسلام هذه شكر إسكاله أسألانكم ما هدين عنا yesterday xaaladu ku sugnaa imaad xaaladu ku sugan yahay waa different kala taayna marka alhamdulillah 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 waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa gabdhaha iyo wiilasha video waxa la aan soo dhigay sida diibka aabo ugu soo duceeyay anagana noogu soo duceeyay aad iyo aad u mahadsantiin walaalahay Soomaaliya dhamaantiin aad iyo aad u mahadsantiin ducadiina kama daaleena we need ducadeena insha Allah noogu soo duceeyo markasta oo salaatu ka tiin markasta oo afurtiin noogu soo duceeyo aabo insha Allah gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed oo meel kasta iga soo bacay ee wiilasha waxa idin leeyahay Ilaahay goyna xidka idin sharfo ducadeena Allah noo aqbalo walaal jiraatiin waxa hubaala walaalka kalimaha kay hooyada abaha dhaleen qof kasta oo wanaagsan oo ku soo xasuusto ku soo xariiriyo kula qaybsada beenka ah walaalka qof kasta oo ku tacsiyeeyo marka jirantahayna ku soo booqdo ku soo xariiriyo oo walaalka marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaali dhamaan aad iyo aad u mahadsantiin kun iyo kow jeer walaalaha qaaliga rag iyo dumarna waxaan leeyahay maadaama adduunyada wax yar ay tahay haddii aad haysatid janis oo labadaad waalid nool yihiin make sure inaad ka duceysatid make sure inaad waalidka aad deeqdid waalidka ma ahan wax easy ma ahan markii ay nool yihiin wax waayo
dadka markay dhalan yar yihiin waalidka easy u qaataan laakiin si waad xasuusan the day aad weysid aniga hadda ilaa maanta ilaa shal waxa la ilaahay faadu maxaad u weyn maxaad u weyn waxa u weyn aanu only inuu aabahay dhintay not only inuu aaba macaan aan waayay waxaan la ooynayo wixii waayo quraan la akhriyay kamaana fikri jirin marka wax kasta waxaan ku dhahay aabo cunuga xanuunsan hadduu maqlo asaga quraanka noo soo akhrin jiray maanta il tusbaxu la fadhini maanta idil wunoo duceyni yar ii weynba wixii uu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen u duceyni 24 saac marka waxa aamiisgareeyay no only aabahay ducadiisii hadalkiisii waanadiisii wax kasta uu nagala tagay waa ay fahanteena umaleya marka ducada waa mid oo wunoo duceeyay waan ka duceysana laakiinse duco joogta eh 24 hours salaatu leel qof aan ka seexanno waa weligii salaatu leel caawi idil intaasoo kuna waxaan akhriyo ku dhigay qulwal intaasoo kuna kanaan akhriyay intaasoo kuna faatixaan akhriyay intaasoo kun marka qof wuxuu ahaa daacada ilaahay ku mashquulsan oo owlaadiisa habeen iyo maalin u duceynayo ahaa marka waxaa sidan waayay on oo maanta aana ka qof noo sameynayo hooyo way joogtaa laakiin qofka isla dhafraayeen oo salaatu leel isla tukanaayeen alla bariga iskula qayb qaadanayeen aabuu ahaa alxamdulilah ayadana hadda kaliyay noqoto wixii waaye markay salaatu leel usoo kacdo qof garabkeeda fadhinaayo malahan markuu isaga akhrinaayo wuxuu dhihi jiray cadday adna intaas soo akhriyana intana akhrini marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin markuu aada sakaraadaayo wuxuu dhihi cadday adiga qur-aankii isaar intay gabadha hoosha hayso marka qof noocaasuu ahaa alxamdulilaah qof ku noolu ahaa diinta ilaahay ku noolu ahaa marka aabo allaha u naxariisto walaalahayo noogu soo duceeya 1001 jeer aada u mahadsantihiin aada iyo aada u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekeyntiisa ka madaalaayay hadalkeyntiisa ka madaalaayay ducadiisa ka madaali doono sadaqadiisa ka madaali doono insha allah ilaahay goynaa xidkaana waxaan ka baryaa inuu qalbiga iyo qaboojiyo aabo aadaan u jeclaa waalidkay aadaan iskuugu dhaweyn aabiyo hooyo marka noogu soo duceeya insha allah aadaan u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kelibyadan arkaysiin waa kelibyadii maanta duugtiiso insha allah.